waa midka markii dhibaato kugu dhacdo oo aad bariido dhibaatada kaa faydo waay. Waa midka markay abaari dhacdo oo dhulku abaaroobo oo nabaad guuro haddaad bariido roobka keena dalag iyo daaqana kuu soo saara wey. Waa midka adigoo meel cidla amaray oo bahgooyaa oo saxaro ah oo cidi ka dhoweyn oo cidlaa meesha adoo maraya gaadiidkaad wadatay iyo hashii iyo neefkii geela hegsahaydu kuu saarnayd hadday kaa fakatoy kaa lunto oo aad meesha gacmaha u horsatood barido hashaadii kuu soo celiyo waayo.